madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa la kulmay ergooyinkii ka qayb galay shirweynihii beelaha warsangeli muddada 8 maalmood ahayd uga socday magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag shirkaas oo sii socon doona maalmaha inagu soo aadan waxaana madasha madaxweynaha Soomaaliland ku helinayay gudoomiyasha golayaasha guurtida iyo wakiilada gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida xubno ka mid ah golaha wasiirada mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda talada haysa madax dhaqameed waayeel waxgarad iyo aqoonyahanka beesha warsangeli ee shirku u socday iyo qaybaha kala duwan ee bulshada shirka qabsanaysay suldaanka guud ee beelweynta warsangeli suldaan Saciid suldaan Cabdisamad suldaan Maxamuud suldaan Maxamed Cabdillaahi Cartan Saciid Maxamuud Ismaaciil oo ah gudoomiyaha qabanqaabada shir dhaqameedkan ayaa iska dabamaray sida ay ugu faraxsan yihiin inuu shirkooda soo booqdo oo uu ka soo qayb galo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi madaxweyne aad baan kaaga mahadnaqaynaa booqashada sharafta leh oo aad nagu soo booqatay noogu timi gobolka Sanaag nagana soo qayb gashay hawlahan halka ka socda waa kaaga mahadnaqaynaa waana kugu soo dhoweynaynaa aad baa u mahadsan tahay aad baanana ugu faraxsanahay safarkaaga iyo booqashadaada aad noogu timi waana kaaga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynaha uga mahadnaqaynaa waana soo dhoweynaynaa waxaanu aad iyo aad idinka mahadcelinaynaa oan madaxweynaha uga mahadcelinaynaa iyo wafdiga ballaaran uu hoggaaminayo booqashada iyo salaanta uu guud ahaan gobolka ku soo gaaray gaar ahaanna shirweynahan warsangeli uu ku soo salaamay oo ku soo gaaray isaga iyo wafdigiisuba aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa madaxweynaha iyo wafdigiisaba waxaan leenahay jasaa ka laa khayr aad iyo aad baad u mahadsantiin madaxweyne waa idin soo dhoweynaynaa fursadaas aad guud ahaan gobolka u samaysay gaar ahaanna beesha warsangeli aad siisay iyo shirweynahan guud ahaan runtii mudane madaxweyne iyo wafdiga aad hoggaaminaysid aad iyo aad baan caawa ugu faraxsannahay wafdiga intaa leeg oo majoor oo ah madaxdii Soomaaliland caawa beesha warsangeli inay haakan kula kulanto oo u timaado aad iyo aad baan marka hore ugu faraxsannahay waana fursad qaali ah waayo beeshii warsangeli baa halkan caawa ku dhan sidaa daraaddeed in dowladdii Soomaaliland oo madaxweynuhu hoggaaminayo caawa halka noogu yimaadaan aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay wasiirka arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed wasiirka horumarinta reer miyiga Axmed Aadan Gurey iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cabdi Muuse ayaa iftiimiyey shir dhaqameedka Ceeri Gaabo ka socda iyo muhiimadda ugu fadhiyo horumarka jamhuuriyadda Soomaaliland aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay caawa shirkan aan halkan ugu nimi wafdigan saaka halkan yimi uu hoggaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland marka ugu horreysa waxay u timi guud ahaan gobolka Sanaag gaar ahaanna waxay u timi shirka oo aynu ka warhaynay golaha wasiirada ee xukuumadda ay cidi ka joogtay wasiir Axmed iyo wasiir Mustafa in arrimihiisii uu ku soo gabagaboobay marka ugu horreysa sida wanaagsan ee nabadgelyada leh iyo sida haybadda iyo sharafta leh ee dhammaan degaamada la isaga yimi ee beesha warsangeli isugu timi na ay ugu soo dhammaaday caawa intaynu halkan isugu nimi waxa weeye in idinkuna wafdigaa soo dhaweysaan annakuna aanu idin salaano wafdiga madaxweynuhu mudane madaxweyne 18kii May intii ka dambeysay beesha tani waxay u fadhiday qabanqaabadii shirka iyo shirkii oo u furmay 10 bishatan shirku wuxuu noogu furmay jawi aad u wanaagsan oo u deggan wuxuuna noogu soo gabagaboobay jawi aad u wanaagsan oo u deggan aad iyo aad baan waxaan aad ugu mahadcelinayaa odayaasha de'da oo ka yimi meesha fog oo kiilomitirka badan soo maray waqtigu adagoo jiilaala oo u soo tacajubay inay hawshan wax ka galaan shirkan mideeye oo runtii halkan lagu midoobay dhinac kastana xaajadii loo dhammaystiray
قدوميها قلها قورت دي جمهوريه سوماليلان سليبان محمود آدن إيو قدوميها قلها وكيلة دي جمهوريه سوماليلان عبد الرساق خليف أحمد أيام مدشا كتشي دي هذا ليس كتشرا بوغادن إيا درداران شرف بي تايقونتي عاوة إنا كسوة غيب قلو الشركان إيا شرر خلايا كدن بين دونا أي دولة سوماليلان مدحدي دي ومدحوينو هقامينيا مدار ريبي لها غوبل كاستناك واي فولادو تاهو مانتا قولادو اللوس بيشو ورسنجلي هل كان فريدا اي تاهي انا انكسو غيب غلو وحروتي فرحات كالاي اه ان بيشا وانو دياشي دي دولة كوچري كمي دحاي اي مانتا تلدي دانا ورسطو هل كان اي سوغوتي ما دو اي دانا مرتل لوغي اي مانتا مغالا ده اي رقابو اي سناك aadi aad baan ugu faraxsanahay waa inuu dejilbaynu isdigi doona oo wada hadli doona een aniguna darus wax laga bilaabo xagaas aan ka soo jeeday hadii la hayo waa inuu marka hawshuna si wacmayno ugu socon doonta aadi aad bay farxadii gelinaysa inaan caawa danu badeed halka isu wadan aad baan idinku mahadnaqay een هدي ما عاودت لهن ورموان كوير يرينا تولدي هو سنة وسمين يا قليا وسمي سنين قليا شينا وارديسينا قرن كسيب وحلال وسور من ذقرنا آذي آذي في الحديق الناس إلى هاي نوقر بركة هي خير هاي نوقر دقو النقرة هذه غير كده ما ورسنجيل عاو هلك نهار فديو واحد نوتي يقول بينوت هاي مدحونها جمهورية الصومالي لأن مدن مسبيح عبدي أي كور رمي وتشددة سفر كيس قبل كسراق وكيمي إيه وحيا بها ودارين يهي وأجب إن مدحونها يلا بادي شرقدون iyo tobar xubnood oo guurtida ah iyo tobar xubnood ka badan oo wasiir ah iyo xildhibaano kale in dhammaan intaas diyaarad qura soo wada raacdo waa arrin uguba laakiin waxa looga tashado taa loo yeelay marka hore maantana waa sheegay waa qadarin gobolka sanaaga hadday baaxadiisa tahay iyo dadkiisa iyo qiimaha uu Soomaaliland ku joogo Soomaalida waa go'aan ay u dhameyd in maanta la xojiyo hadii sanaag la tagaayo in aan loo baahnin hebel baa dambeeyay iyo xafiis baa dambeeyay iyo cid baa dambeysay in aan loo baahan waxa kale la sii xojiyay shirka warsangeli markii la yiri waa isu dhayay warsangeli mudane muuse biixi cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa sharaxay asalka iyo salka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay ku aasaasan tahay aragtidaan ku soconaa waxa weeye Soomaaliland sida dastuurkeedu qorayo iskuna wada raacsan tahay aan filayo inaga kala maqneyn isku raacanahay waxa weeye wixii aynu la galayay arrina ama heshiisa ama dastuur ama xeera waxa uu asal diinta islaamka hadii islaamka fure waxa la taawo ku heshiisay dastuurka qodobkiisa 400 oo qoraya mabaadiid sahro dhucun oo qoraya marka cid kasta oo hadlayna wax la yirto tan ah koobno talabaad ee halka iyada la siman ee distoorka hore dhiciisa iyo aakhirkiisa oo qorayaana waa tu aanan cid isku diiday oo ah Soomaaliland dadka wax lagu hadlayaa isugu imanaysa go'aan qaadasho wadareed oo talawada lagu gaaray ee ma jiro cid iyo qof talo doona gaari kara Soomaaliland oo dhan horta Soomaaliland waa intii Ingiriiska uu xukumeeyay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si qoto dheer uga warramay bulshada shirka qabsanaysa iyo kaalmihii kala duwanaa ay ku lahaayeen halgankii iyo horumarka Soomaaliland beesha waxyaalaha loo soo xulisay waxa kamid ah waa beeshii dowladdii Ingiriisku suldaankeedii
سجال سنوات أو حبس مستعفر سنة ترك كحدي يسوي هالجر وجرى حريته وتاريخه لبا بيش ورسجل مركي جواني ماذا لدوني استعمار كوين وتجلى دوني هنا عدي لادري وفتي بقردك السعودي عدل وراكل مي سلادين تي لك تجي يو حجارك كله السعودية هذا الكيس هو مال الآن حرية دار ودورنا وحاسان ويرنا وطلع كي جاب مكان عدي لودي بيا إنجليز وحرية وكاد دورنا عذان بيرو ويدي لودي بيرو دور سجلي بهاي دور السلطان أبي على شرو مرك حرية الله قادر أي هاي كي مرك على كلا ساري كلا كلا بدل أيينه السلطان كي قرا هاي عيالي قرا مرك يجينا السلطان وصوك على ليلة شوقي إن على كلا ساره وكلا بديله ده عبد السلام عمر كابريس وهذا ولا الكيس السلطان يوسف يسوي مدايو السلطان عبد السلام بهاي كانت شوقي مرك يدي على كلا ساري هو استعجله وحكى ساري قذف كلا يسقها يا وحوي وارنيحنا كنا نقول لما دورنا نصون بيت وين نجد أنت نقول بهال كيس دور ساق صاروا إنه قال لي لو تكيس سمن أنا وحضر ولا ما دور ذا ولا تير ما دور عينك سويت سواحنا أقول اسمه يعني لكن أضوي الضفر سبعة تيم ما نقولش وانا نقول لما ينمارت هذا برعاء شيخ أحمد يو صلاة الدين بدن بديت شو تو ما تلو ما هي شيخ أحمد مركا أنت سوا حاجة ورجلين صواها نو صو عريس إنه يحل كان إنه دورنا إنه كارين تني هدي سومالي أنت هيو هدي مستقبل تابع كترسان رضوان عيديد إسماعيل أكيد warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Ciirig Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag